baahida waa mid ugu daran qofka ula liida karo, maadaama cuntada aynu cunno ay noo tahay energy aan ku soconno, balse haddii aad weyso waxaad afka geliso, waa dhibaato hor leh oo noloshaada soo wajahaysa. Nolosha aadanaha waa mid ku dhisan inay wax cunaan waxna cabaan, taasoo ah in ay noloshooda ku maareeyaan. Intaan duluucda muuqaalka inoo gudagelin, walaal muuqaalkan laagi noo saar si ay saaxiibo badan ay u gaarto muuqaalkan qiirada badan, una sheegree saaxiibadaada si aan usoo dhaweyno. Cunugan yar waxa meesha jiifiyey dhibaatada. Ukaadi maxaa ku helaadeer? Maxaa ku helayna? maxaa ku helaadeer? baahi ay haysaa? Muuqaal ahaan sidaad u jeedaan, waa wiil yar oo jiifa hareeta laamiga. Uma jiifo inuu ku hurdo oo naftiisa uu ku nasiyo, balse micnaha u jiifa ayaa ah inuu dareemayo gaajo daran uusan awood u lahayn in uu socdo. Dunidu waa mid ay ka dhacdo baahida haysa aadanaha nool. Tusaalaha ugu weyn waxay tahay dadka ku nool qaxoontiga, kuwa dagaalada ka soo qaxa ay ugu horreeyaan waddamada Yemen, Suudaan iyo Liibiya. Wiilka yar meesha uu jiifo waa xareedtiisa ku yaala maqaayado ay fadhiyaan dad Soomaali ah, kuwaas ay ku mashaaxayaan cuntada ay cunayaan iyo cabitaanada sida faakiisiga ay u cabayaan, balse ma ahan kuwa dareemi kara xaaladda haysata wiilkan yar oo baahida laamiga u jiifo. Sida iska caadiga ah oo aan u fahmi karno, waa wiil darbajiif ah, aan haysan nolol daryeel ku dhisan galgacal waalidnimo. Wuxuu dhaxanta ka dugaashadaa laamiga baabuurta Imraan, isagoo naftiisa mar walba khatar ku jirta. Laakiin sida isaga uu dareemayo, wuxuu ku jiraa nolol iska caadi ah, taasoo fasir been ku dhisan u tusaysa waxyaabaha maanduuriyaha uu isticmaalo. Laamigu jiifo waxa uu yimid qolo dhalinyaro ah, kuwaasoo muuqaalka ay idinla wadaagaya ka duubay, kadibna waday si ay cunto u siiyaan wiilka yar oo jiifa laamiga. Soomaalidu waxaa lagu xantaa inay yihiin kuwa mar walba isgarab istaaga markay timaado dhibaato noocan oo kale ah. Dunida reer galbeedka waxayna kaga duwannahay inaan isku naxariisano, maadaama aynu nahay dad Islaam ah oo diintiina nafareysa inaan caabino midka miskiinka ah oo aad ku liita.